qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee reer Hiiraan ee gobolka Ohaaya ayaa kulan mahadcelin la qaatay wasiirka socda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Somali State. Kulankan ayaa daarna isgarabtaagii dawladda deegaanku ay muujisay walaalaha reer Hiiraan markii dhawaan ay galeen dagaalka dhana argagixisada, waxayna ku aamaneen doorkooda muuqda ay ka qaateen gurmadka shacabka iskood isku abaabulay. Wasiiradii ka qayb galay kulankan waxaa ka mid ahaa Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, iyo Cabdirasaaq Sheekh, wasiirka xigeenka madaxtooyada. Waxayna gudoomeen abaalmarin jaaliyadu u dirtay dawladda deegaanka, isla markaana looga mahadcelinayay dadaalka walaaltinimo iyo weliba xiriirka soo jireenka. Kulankan oo soo abaabulay aqoonyahan Cali Tawaad waxaa dhankooda ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin xiriir kala gedisan ka soo qabtay dawladda Soomaaliya, wuxuuna kulanka u dhacay sida tan. Salaamullaahi meel ka weyn waa la dhihi lahay ma jirto. Marka haddee ku soo dhowaada qalbi furan, weji furan, farxad. Halkaas markaad noo joogtiinna dee waa Somali State. Halka kale markii la joogana waa Jamhuuriyadda Soomaali. Ma kala dhacaan. Dadkuna waa isla dadkii oo waxba meel la kala tegi maayo. Marka haddee wixii warahoo kalentoo jirana warbixinteeda adigaana sii doono. Ama waa rag badan oo iiga xodagaalsanaa iiga dambeeyo waa ida salaamay soo dhawaada. Aad iyo aad baan anoo ku hadlayaa magaca deegaanka iyo kan Colombosba aad baan ugu faraxsannahay in laysu yimaado oo laysbarto, isla markaana danaha guud ee la wada leeyahay laga wada hadlo oo laga doodo. Ummaddu haddayna tashanin oon la wada hadlin, goolasha la leeyahay lama gaadhayo. Hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo hadday noqoto dhinaca security-ga, waxa wax lagu gaari karaa wada tashi iyo wax wada qabsi iyo in muxuu ahaa la iska warqabo oo wararka la isweydaarsado. Runtii waxaan ka bilaabayaa sayidka Cabdirasaaq, waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somali State Region. Cabdifataax waxa weeye wasaaradda dooxada iyo waraabka waa wasaaradda ugu awoodda badan Somali State. Waxaa la ii sheegaa inaan khaldanaha dhici karta, budgetkeedu waa 1 billion Ethiopian, uu ka badan yahay soma. Marka waxa weeye waa nin qaabilsan meel kasta oo waxba Somali State ka socda projectyada. Runtii waa idin soo dhaweyneynaa. Columbus waxay ka mid tahay magaalooyinka laga tilmaamo dalka Mareykanka, Soomaali badan ay degan tahay, aqoonyahanno waxgarad, cuqaal, dad badan oo shaqeysta, arday, jaamacadda ugu weyn Ohio ay ku taalo Ohio State. Soomaali badan ay maaragtay halkan soo wada mareen. Runtii waxaan isleeyahay ganacsiga iyo howlaha ka socday iskuulada wax la koobi kara maaha. Halkan lafteeda loo baahan yahay inay noqoto Somali State, inay noqoto maaragtay within Ohio. Marka kusoo dhawaada waxaan isleeyahay maaragtay in la isbarto, la wada sheekaysto, wanaaga maaragtay la qaybsado. Somali State wax badan oo wanaag ka socdaa jira. Runtii Soomaali ay kaga dayan karto. Anaga lafteena ma yareysano waxba, noo bilbilowday oo aan rabno maaragtay inaan idin la wadaagno. Marka soo dhawaada gacma furan kusoo dhawaada, walaalahayga soo qorsheeyay barnaamijkan, caalimahad iyo inta kaleoo la agaasintay aad bay u mahadsan yihiin, waana loo baahan yahay soo dhawaanshahaas. Runtiina waxaan isleeyahay Somali State beri ugu dambeeyay dadaaladii ay ka sameeyeen Hiiraan iyo dhiirigelintii ay dhiirigeliyeen dadaalada ka socda gobolka Hiiraan, oo runtii Soomaaliya oo dhanba maanta ay aada ugu riyaaqday geesinimada iyo dadnimada ay muujiyeen reer Hiiraan. Waan rajeynaya in Soomaaliya dhanba inay intaan muujiyaan si shabaab meesha looga saaro, oo Soomaaliya wax dilooday oo dib u dhigay oo dowladnimadeedii raajiyay laga baxo, oo Soomaaliya ay gacmaha isqabsato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaro. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed arrintaa u soo jeesaa. Marka aad baan idinkaga mahadcelinayna dadaalkiina iyo garashadiina. Inta dhammaan waxaan jecelnahay inaad maaragtay nala dhammaystirtaan hadduu Ilaahay raado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd allaahi caza wajal waxaan u mahadcelinayaa walaalaha isku soo dubariday barnaamijkan. Waxaan kaloo si khaas rabaa inaan ugu mahadceliyo mas-uuliinta na soo booqday walaaladeen. Waxaanan u mahadcelinayaa Adan Maxamed Cabdiqaadir oo runtii dadaal weyn ku bixiyay inay na soo booqdaan xagga yimaadaan, iyo walaalkeen Muxidiin Qaasin oo xaflada berri in bulshada isku timaado runtii abaabulaya walaalaha kale. Wax kale ma raba inaan idhaahdo, runtii laba nin oo qaaliya nala joogta
oo hadaan waliba hoos u sii daadego Cabdirasaaq Saciid waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada laakiin runtii howlgalkii qoladaas argagixisada markay deegaanka ku soo duuleen khudadii yacni dadku ilaahay waafajiyey in dadka la jabiyo dadkii khudadaas dejiye dadka ka yurayuu ahaa walaalkiin Faatax Naadir Maxamed baa introduction ka sameeyey guddiga fulinta sare ee deegaanka weeye dadka position ahaan u sareeya weeye mujtamaca Soomaalida ay ku faanta runtii mas-uuliyad badanna soo qabtay waxaan rabaa inaan dhaho markaan ku faraxsanahay meeshan inaan joogno ilaahay subxaana wa tacaala توفيق ذهنا وافجيو ان الله سبحانه وتعالى ما اركتي ان خير كاينه وافجيو نيمان كاس ان سوغ نيميدا عدوغا امه الصوماليه عدوغا دين تا اسلام كا عدوغا شعب كاينه ميل ولبان الله سبحانه وتعالى وحنا ويديسنينا ان مجتمع غير هيران وكدغو تصالين لوو ديدو الباب نوفرا ان نيمان كاس لا سو غنانده ان شاء الله تعالى وانا كور جوينهي وما حسنتين انغونا وحنا لا قيبسانيا sidii la sheegayba waqtigan ciriiriga ah ee runtii maxamed abdu qadir iyo nikali raad horseed ay arrange gareeyeen inaad na ajiibtaan reer hiiraan guud ahaan inay si toos iyadoo warwareeg lahayn leexleexad lahayn adinkoo iyagoo idin hortaagan waa mahadsantihiin meesha ka sii wada soomaalida guudna de waa xuduudku wuxuu ka bilaawdaa kor iyo waqooyi ilaa wuxuu gala kenya cid walba ahina waa idin baahanta marka meeshaad ka bilaawdeen hiiraan weeye waalidiin ogyahay waa qirannahay waqti waliba munaasaba oo loo baahnaa ayaad runtii soo istaagteen inta kalena insha allah saad wax u bilaawdeenba inaad u sii wadaan ayaan rajaynaynaa waan idinkaga mahadcelinaynaa adinkan marka idinku soo wareejinaynaa makrafoon waad mahadsantihiin runtii waadna sharafteen anaga laftahay inaad na marti qaadaan walaalahayaa tihiin marti qaadka iyo sharafta aad noo fududeen aad baan idinka mahadcelinaynaa haddii Hir Shabeelle la yidhaah anigu ota 77-kii markuu dhib ku dhacay ee shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka gudihiisa degan dhibka ku dhacay qaxootigii faraha badnaa ay ka qaxay saddex habay ahayn saddex meelood ee u xoog badnaa geedo qayb ahayd hiiraanna qayb ahayd waqooyi galbeedna qayb ahayd meel ugu muhiimsanaa bay ahayd goobahan oo goobihii qaxootiyada ugu badnaa joogeen hooyaday anigu jalalaqsabay ku aasantay ku dhimatay waxaan xasuusnahay oon akhrinayay madaxweynihii hore Hir Shabeelle garankiisii waan akhriyay intaan ficilka la sameyn in walaaladii ay ku dhinteen shacabka Soomaaliyeed deegaanka iyagu u gurmanayaan si la mid ah qowmiyadda Soomaalida meel ay joogtay xilliga weefkii madax banaanida loo dagaalamay abaalbal isku leeyahay maanta inaan gacan fidinaa abaal aan u tirsanayna mee waajibna saarin u yahay deynna lagu leeyahay inay jirtana waana misan xilliga adag in isgarab istaagane dhaqanka Soomaaliyeed wey waa dhaqan walaalnimo waana dhammaantay isu gurmanna wey aafa ku dhacday shacabka Soomaaliyeed 30 sano la soo dhaafay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan mar aragno jamhuuriyadda Soomaaliyeed dib u istaagtay sharaf ay noqon lahayd anagaba hadday jiri karto gacan kasta oo macquula oo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida u dhashay iyo dowladooda inay ka geystaan oo awoodanada ay tahay mar gacantana dib u qaban mayn oo garab istaageyna annagu dadka halka jooga Soomaalida gudaha deegaanka ku nool waa dad la mid ah dadka halka jooga qabiil marka la fiiriyo waa isku mid dad marka la fiiriyo waa isku mid waxba kuma kala duwana xuduud binaadam sameeyoon baa u dhaxayso taana sida ugu wanaagsan in uga faa'iideysan karno inaan uga faa'iideysano kolbo midka baahan midka kale u garab istaaga inay waajib tahay baan aaminsanahay taas marka mararka qaar baahiyaha la qabaa inaan qayb ka qaadano waan gaabinaynaa duruufo jiri karayo anagu laftaana markaan wax qabanayno waxaan u baahanahay environment-iga ku habboonaa
bulshada lafteeda inaan kala kulmayno oo macquul tahay in gacan lasa siinayo maamuladii xuduudaha ka jiray oo dhan inaan iska kaashanno argagixisadoon loo dagaalnana kelime dhacdooyinka yareer ee qabaailka ku saabsan lafteeda bulshada inaan ku nabadaynayno inaan iska kaashanno inay muhiim tahay baan aaminsannahay horumarka in laga wada faa'iidaysto oo laisku xidhi iyagaad waxyaalo badan oo xuduudaha ka tallaabayo horumar oo qaabilsan inay sameeyaan baa jira horumarka laftiisa in laisku xidhaay waxbarashada laisku xidhaa biyaha laisku xidhaa waxaan wadnaa jid laamiya oo aad sab intuu ka baxo feerfeer tagay muxuu marayaa qallaafa iyo mar dhow gabagaboobayo qallaafiyo feerfeerna haddaa la bilaabay oo feerfeer ku xidhay oon rabno dadka dhaqaalihii shacab ahaan way isku xidhan yihiin laakiin dhaqaal ahaan isu gudubkii inuu fududaado oo ina caqabad imaan shacabka soomaalida ee etoobiya gudaheeda ku nool etoobiya iyo waddamada dariskeeda ee soomaalida ku nool yihiin inay bridge u noqdaan isku xidhayo isfahan ay abuuraan oo labada dal iskaashadaan ayay ka shaqaynayaan marka afkaar fara badan oo dadka iska horkeenaysay oo laga yaabo khilaafaad dadka soomaalida lafteeda inay maroodigii cawska ku tumanayay noqon karaan shacabka soomaalida inaan meesha ka saarno iskaashi aan ku bedelno dowladaha isu dhowaadaan ummadda soomaaliyeedna ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysanaya ugu muhiimsan inay noqdaan ayaan ku rajaweynaya hadduu ilaah yidhaahdo dadka aqoonyaanka halka jooga waxaan rabaa inaad ogaataan shirna waan isugu imaan doonaa magaalada jijiga ee caasimadda deegaanka qof kasta oo soomaali ah jinsiyad kasta oo wato meel kasta oo isku dhashay albaabkaya wuu furaya inuu maalgashado intuu yimaado ka shaqaysto annaga meeshii laga gelayaha ha la yimaado ninka hanta haysto waa dhul 200 million ku fadhiyaa oo landlordka oo laga ganacsan karo oo laga shaqaysan karo dadka aqoonta leh intay yimaadaan ay fikradahooda hantidooda weliba seefa nidaam dowladeed ka jiro cidala aan lagu xadgudbayn takooridaysan jirin oo aan ku soo dhoweynayna shacabka ciddii timaadaba aan ugu baaqayna inay maalgashadaan ayaan rajaynayna insha allah oo mahadsantiina kayga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudanayaasha meesha fadhiya dhammaantood aad iyo aad baan u salaamahayaa mid walba titlka uu leeyahaynana waan ku salaamahayaa runtii waxaa farxad noo ahaa inaan ka soo qayb galo kulankan sida fiican loo soo agaasimay dadkii soo agaasimayna waxaan leenahay waad mahadsan tihiin intaa markaan ka nimaadno gobolka hiiraan iyo dowladanka soomaalida oo gaar ahaan gobolka shabeelle runtii waxa ka dhexeeyaay maanta waxaa weeyaan waa mid walaaltinimo weeye wasiir ibnu fatax baa si fiican u tilmaamay laakiin iyadoo kolkii horeba aan adeerka jeclaa buu yidhi haddana iyo wadaaddiisa ii meheriya gobolkana kolka horeba jeclayn yaan haddana howlo fara badan yaan isugu nimid nimankaas sida gardarada kolley inoo soo aaday waxa ugu muhiimsan anagu aanu ka barannay waxa weeyaan inaanu soomaalida tusno in la jebin karo lana garaaci karo waxa ay yihiin oo naf isbeer baartay wataanna ma ay jirto falsafadooduna waa tu aan gadmahaynin kolleyd xagga annagana lagama aqoonin oo fikir ka bislaa oo meedhamaysan ku lahayn waxa ugu muhiimsanaa aan ku jabinayna wuxuu ahaa midnimo shacabka naga gudihiisa ka timid buu ahaa madaxweynihii u horreeyey ayaa jiidda hor tagay haweenkii mid caana la daba orda iyo mid biyo la daba orda kuragii dhallinyaradii gawaadhida laga reebahayey midnimo shacab mucaarad iyo mucaafid maana u kala hadhin kuwii aanu kuraasta isku ereeryanahayna ama onlf ha noqdaan ama feeb ha noqdaan waxay doonaanba ha noqdaane waxay ahayd hal meel un usoo wadjeesanay oo hal dhinacaan usoo wadjeesanay ayay ahayd waxaa lagu qanacsanaa inay yihiin cadow mushtarag aha oo waxba aan reebi haynin oo diirata ah in bay guneeyeen oo ay bahdileen dana intii reer soomaali ka soo badbaadsanayd ee larabtiin maanta in madax kor soo qaado in loo fikiray oo loo arkay halkaa soomaali baa ka soo murlaynahe dib ha loogu celiyo mashruuc noocaas inuu yahay baanu ku qanacnay sidaa daraaddeed ma aana u kala reebanin ma aana u turin waxaan ula diriray sidii loola diriri lahaa ruux mudan in lala diriro koox waalan oo jahawareersan oo fiirsanaysa ruux muslimaha meeshu madax kor usoo qaadahayo si loo bahdilo oo adduunka soomaalidu iyo muslimiintu ay ugu ihaanaysnaadaan ayay yihiin annagu waanu soo marray balaayo oo dhan waana sababta keentay inaanu ka hortogno maanta khataro lanu soo horleh shacab isagii soo cunay baanu ahayn lasu soo adeegsaday siyaabo fara badan victim usoo ahaa baanu ahayn
أفرتاسنا وحنا نقولنا يدد وحوجا ماذا حكروا سوقاض هيا نفسنا هيا وبن آدم كحجيبي كجوريلة أن دون هنا إنه كتب جورهنا كوكعين أنا كتب وكعين دون هنا أنت يده هيد بانو أرجني تدخترنا قصواه رنتي وحاسو مالي أنا وأنا تسيني إن يهين تدعى ذيونه Somalia waxaan la sheegay kan baniyada gacanta inay canshuurta qaada hayaan dawladda dalkeed inay baad hayaan ee nooc aan fahmeynin ur wiil yar oo kuray ha oo qori ah kay wata waxay dadka soo baxdi lahayn aad fahmi karaynin marka ilagu dhirin karayo lana dhahi karayo taban la kum la dhigi karayo lana iska ceelin karayo yaanu dadka tusaynay waana tusnaynaa runtii beesha halka fadhidana waxaan uga mahadcelinayna sida dhirinaanta leh dadnimada leh أو قادين علن كي دي بحرين تأمة الصوماليات فكر كي صعدها الصوماليات الجوية قاني جوبي سديد بوها جوبي سيجيو هروحين أو جوبي سنجري أما خيرات يو نقني وحبي نقل نقول رجع سنجري أمة دين تهني يتنمى ذن كسر دوش هالمر أيه نقدين قال أردن وأكف فريان الله ما حلي يكمل الله حنا هيان بقول لا إذا نو أفريكان ومدو وطنك قاطع هنتي يا أكف فديا ساقو من لحنا هيان تتكاسو مع لده مساكين تما ملاذ ميلا كتيره إير ربينا دحض هذا شعب كذا أكل أذيعان قاس وارسانيان والله ينهايان تتك نوع عاسها سيدا دوقت قاقدين سوى ذكرة الله يا سير عليا ميل سك سارة وحكلي وطن مجرتو قرية كي وطن قرية كي ما تيجي كمان قبل ديا أنا ما بعرف نهيس النبة هو كان تكني كذا وطن لي بيرس كمان بهيس طبعا waxaa baa hayaab kale lagu noqday 16 gaari iyo laba baash maxay mootada yeen ugu soo weeray in la soo aadeen waa 16 gaari oo hubaysan oo qaar waxa weeyahay qoriyo weyn ay saaran yihiin oo nooc walba leh yeen la soo aadeen ciidankana wuxuu tababara afanter kariyata meesana qoonin warka noocan oo kala waxa uu si dheera hab hor leh oo na baranin oo qarax la yiraahdo ciidanadu qaraxida ma yaqaanaan meesana qoonin sa ay tahay meesan nala gaarin todoba maalmood inaan sheekadooda ku soo ururno meel iska tirno waxa wadanina akayb waxa dhashiikan u weynaa ciidamada federaal loo yimid meesan jirin mar dambe meel iska saaray in 70 ah yeen ugu soo korodhay ciidamada toban waa taqaanay darag wada garan kulweede waa ciidamada adduunka ugu fulaysan way maanta dhan way loodi 5 km bay doonayeen inay meelan iska baadhalo socotana umani way lug maanta dhan 5 km meena saw baaraya meel gaar haya wiilashana noo cabay qaanaane ord iyo waxa qaanaane inay marka meesha jiraan ku ordaan saadraadad maana u yeeranin waxaanu arkay inaad iska filanahay oo aan ka tagroonahay hadaan dareemin hada wax ka badan deera soo kacinay wax ka sameynayaaba waa xog naga dambeeyay wuu jiri lahaa laakiin hada maana ku qanacsanayna iyaga aan ugu yeeran wax far badan waxa ugu muhiimsan ee nimanka laga takhallusi karo beesha halkan fadhida oo midnimo gudaheeda sameysa shacabkeedana si fiican u dhiri gelisa haweenku hadii aan wiilasha biyaha la daba ordaheynin gabdhuhu hadii aan dhaawac ayna qaadaheynin dagaalka ma gali kartaan laakiin haduu madaxweynuhu u horeeyaa iyo ka qurba joogta jooga iyo gabadhii waxa weeyahan neef aniga la joogtay isku si haday isu raacaan waxba idinku qaadan meesha saacadaas ka saar doontaan waan idinku dhiirigelinayna waan idin garab istaagnay hadana waan si garab istaagi doonaa mana doonayno wali wuxuu inuu noqdo wax jiraan kaliya kooban ee waxaan doonaynaa darurtan xun ay ku daado umada Soomaaliyeed inaan darur caafimaad Ilaahay adigu sabab aad ugu noqotaan oo la idinku daydo aad meel ka saartaan oo la yiraahdo xilliba xilli ka caansane xilli gobolka Hiiraan kacdoonkaas uu ka bilowday lagu wadaaday lagu leeymaanay waan idin rajaynaa insha Allah khayr fara badan aad iyo aad uu nasan tihiin waxaan idin leenahay barakallahu fiikum assalaamu calaykum marka hore waxaan runtii u mahadcelinayaa intii agaasim kale ahayd maamuskan iyo madashaan quruxda badan ee horseedka ka ahayd oo ka mid yahay walaalkay Cali Tawaad dhalin fiido iyo intii la soo qaban qaabidaba Ilaahay baa muhaadis kale muhaadi xigta adinkaa iska leh haddaan taas ka gudbo walaalaha inoogu yimid DDS runtii nin walaalkii garab istaagay dadnimo iyo walaalnimo u muujiyay dhiirigelin siiyay inaad tihiin waan idiin ognahay
نين لوغلا أبالو قدي وين وعب إن شاء الله تعالى سيدات نومو جسن ولالة نمضة يواناق إنان الهلمام الدون بإذن الله الكريم سيدات كشن غريسان داتكو وحودتكو ياهي هرمارنا وكو غاري كرا مدنمو يموافقو لابد دينعبا waxa ilaahay ma hadiisa oo runtii aad ugu faraxsanahay sidaad ka shan qarisay wado isku xireysa feer haddana dhaxsi mareyso inaad wadaan waa arin lagu farxo dhirigelina ah runtiina aad aan u soo dhaweeyneyno saad u sheegtay ganacsi dhinac walba leh gacan saar dhinac walba leh maxaan ku yiraahdaa dadal badan in la wada muujiyo labada dhinac waxaan rajaynaynaa beedin Ilaahay Kariim walaalahayna horto xaqiiqdi waxa wax wanaagsan ah oo aad anaga noo dhiirigeliyay ficilkii iyo qowlkii aad ka geysateen gobolka waana mid keentay walaaltinimada iyo qadarinta iyo xushmada hore aan idin ku hayn mid ka weyn inaan idin hayno hadaan inta kaga gudbo warkii quruxdiisii iyo wanaagiisii waa la jeediyey haday tahay aqoon aqliga aqoon iyo aqliga aqoona u saaxiiba professor abdunur sheekh maxamed oo ah wasiirkii waxbarashada iyo hidaayada tacliinta sare ee soomaaliya adeerkay abdullahi salaad daahir ahmed ugaas oo ugaaskiya adeerkii sheekeeye akhyaar fara badan oon magacyadooda aan soo goobi karin waa idan hor fadhiyaan runtii waana dadkii laf dhabarta ahaa maantana waxaa soo kiciyey oo meeshaan isugu keenay waxqabadkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo wanaagaad samayseen inay runtii aad idinku abaal mariyaan abaalkiinana lama gudi doono hadda noo bilowday qolo walbaahi waa dhaqan bay leedahay haddaan carigii joogi lahayn ama neefratiya meeshuu ka yimid ba ilaahay baa oge wax uun baanu idin guddoonsiin lahayn ama fars inta kuma hayno dhaqan inta waxaa jira arrimahaana marka waxaanu istareynsiinay waqtigan la joogo at least momentumkan inaan taariikhda ka reebno inaan caddayno tallaabadu suu wasiirku sheegay waa mar bay bilaabataa markaas in la document gareeyo la cadeeyo la yiraahdo waqtigaas sidaa buu ahaa marka uun state of ohio community ga hiiraan ee degan dhamaantood waxay ay placard kan u sameeyeen waqtiga ayaga ah ee maalinka aad meesha dhaawici jiray ambulance u geyseeno aad booyada biya u geyseeno raashin u geyseeno xataa waxay isaga dhiciyaan u geyseeno ilama yominal hada ninka gobernatooraha meesha ka ah uu leeyahay ragga la hadaysto marka tan baanu idinku wareejinaynaa insha Allah. anigu waxaan ahay 64 hadda ka horna admiral maxamed usmaan oo noogu yimid halka waa u sheegay galabti way ila yaabiyay waxaan ahay ciidankii ka dagaalamay 64 tog wajale dabagoryaale khaas ahaan aniga iyo nin la yiraahdo muuse galey ciidankii la socday ninkii zaciimka ahay oo adiga ahay ii sheegay maqtal daahir ciidankaas keesh baa la dhihi jiray waxa la yaab laho aan idin xusiisinayo iska ilaabo maanta inaan ka sheego halka aan rabay waxa dhacday qori waxa lay dhiibay 303 marka aniga ciidanka waxaan ula socday dhaqtar ahaan awaare ciidanka ka soo baxa oo soomara jidkaas oo daba goryaal u soo socdo xaska xiga galay waba cadba iyo soomara ayaa la yiri habeenkii xoogaas kama hortigi karnay ciidan yaroo kumaan doosaho nin la yiraahdo muuse galey oo watay ayaa la yiri raac oo dhaqtar u noqo wixii dhaawacmo
soo dhabiib ama soo qaad meeshiiba habeenkii aanu galnay horta ciidankii saasuu ku jabay ahmaarana waa taqaanaa markii dhex loo galo shan saacay xabadda iska rideysa ma dhaqaaqi karaan bam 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 waagii xayla salaasayeed marka waxaan la yaab loo soo xusiistay oo rabay inaan idiin sheego maanta qoriga tirino tiriga ahaa iyo aniga iyo nin kale looga tagay meesha dhaawaca la dhigaa meel ciidankiina meeshaas ay aadeen labadayna xeerada lagu reebay xarameyna meel xumo adigu iska cawse nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi war qorigan nimankan ogaadeen iyo nimankan aad dhex joogto ciida gala ma arki karaane waa ku dileen caawa waa dhimatay wax kale wallahi caawa aakharaad aadoo yiri bas waay markaasaa yidhi qoriga hataa iska siiyane may horta inay ku dilaan uu nin baa igula sidaas waa xusiista wallahi wallahi inaan ilaabin ilaabata madaxayga maxamed cusmaana uu sheegay laba saac uu qoslaa ilaahay muxuu qadaray nimankii geeshka rag ka mid ahaa noo yimid qorigiyu halkaa iska yaallo waa niman waxaas dan lamaa waa iska barobagaanda carada jirto waa niman dagaalku niyo ka yahay oo axmaare la dagaalamaa qoriba iyo danka male aniga waxaan leeyay goor bay qaadan doonaan goor bay ku dilay marka taas waa middaas horta oo dadka halganku waa ka dhab marabaad waa mahadsan tihiin maantoo kaleenta haddee hadiyadka weyn inaan idin siinay ahayd duruufta ayaa keentay carada inayna dagaal baa ka dhacay idinkana dagaal baa idin qabsaday wixii ka dhacay halkaasna maalin maalin baa ula socdaa maxamed cabdulqaadir aan iska wareysanayna markaan nagu salaama madaxweyne mustafa cagjar weliba sida aniga aan la socdo dadka deegaankaas naga degano ilaa baarmagoog ilaa ulasan iyo qalqalooc iyo feerfeer iyo fadhi garaadi dhulkaas aniga waa tegay walaalkay ka weyn halkaas uu ku dhashay waa dhul aan degi jirnay weligay annaga qolada aan ka dhashay ma degta laakiin niman la yiraahdo waagaas waxaa degi jiray laba lafoo naga mida ayaa degayay marka annaguna dadkaasaan la deganay haddee aada baad u mahadsantihiin dhulkaasna waa aqaanaa middeeda kalenta waxaan idiin sheegayaa waagii 1935 ilaa shilaawo ilaa goday ilaa qallaafe beledweyne ahayd waa tar u ahayd shabeellay ahaayeen shabeellay hiiranay ahaayeen wasiiradu arrimahan sheegeen runtii waa arrimo qiimo weyn leh soomaaliya markay dhibaato timaado cadowgu markay timaado iyadoo dhexdeeda buuqa ka jiro laakiin markay cadow timaado way isu gurmataa xorriyadda markii la raadinahayay gabdhuhu hadda ma bilaabeen hawshe oo sidaad sheegteen midda aanaha wadaya mid markii xorriyadda la raadinayay kontonkii iyo afartii iyo shantii waxay ahayd dahabkooday gadayeen runtii taariikh bayna ku lahaayeen kuwa taallooyin u dhisan yihiin oo loo dhisay waqtiga marka soomaalidu probleem markuu yimaado commona waa wada ma kala hadho laakiin markay iyadu wax qaybsanaysaa buuq ka jira marka iyadu wax qaybsanayso yaa probleem ku jira laakiin markii cadow soomaalinimo loola dirirahayo ma kala harno taariikhda uma kala harno waad ogeydeen dagaalkii 77 qof kastoo meel kasta u jeeda qorigu soo qaata dagaalkaas uun waxaa naga raayay quwadaha waaweyn oo uu ruush ka mid yahay iyo xulufadiisii badnayd kuuba east germany niman carab ah yeman la yidhaaho darisnala ah qaarkood waxaasoo dhan baa isugu keen tegay meeshii la rabay waa la gaaray ilaa heer in nimankaas etoobiya laga xorayo dalka arrintan hadda socota oo soomaali soomaali lagu diraya oo nimankan shabaaba anugu umalayn mahayo diin inay haystaan anugu umalayn mayo sababtana waxaa weeye qofka islaamka ah qof islaana ma dili karo sababuu ku dilana ma taal diiniyan dembi uu ka galay oo u dilahayana ma jiro marka sidaas awgeed dadkaasu diin ku dirirmayaan horta haddaan isu tagno oo wixii soo cararay axgeeni laga cesho oo dhinacan kale sida hadda ay u kacen gobolkan hiiraan uu kacay loo kacsho anigu u malaynmayo inay daahi doonaan waa naga dhammaan doonaan
إيجل كشنات بالوية كان أما هذا استيت كالي سوماليا أنا الدرور وين بقاعتي ملايين ما هيو إني حقوده عرية كلمة دي أتكجستين ميل كرست على جم قله يدو أنا وفير سنة جاي تقدم وفير سنة جين وحي هيد دير رجالين بعدين على هيد إن أنا ولا وحسين هي هيد حتى كبعدين أتاعن وحي لباته إلا وذا قبته لما كان الله رد الروح عاد بقوا ما تسنتين